wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa baaqudirtay dowladda Jarmalka oo mashruucyo kala duwan ka fulinayso qaybo fara badan oo ka tirsan maamulkan, gaar ahaanna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka Xayanka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle dowladda Jarmalka mashruucyo badan ay keentay, haddana ay socoto, ayna u baahan yihiin in laga garabsiiyo inta kale ee dhiman. Dhinaca kale, wasiirka ayaa tilmaamay inay u gudbinayaan warqado ay ku dalbanayaan in laga caawiyo dhismaha meelaha wabiga biyaha uu ka soo fataho mararka qaarkood oo wabiga keeno. Hay'adan Jarmalka ah in baahiyo badan ayaa jiro oo labada gobola degmooyinkiisa ah, oo sidaan oo kale in wax loogu qabto qaybta wabiga xigta ah, inay arrintaasi noo soo kordhiyaan. Qoraalna waa u gudbin doonaa oo aan baahidan ugu gudbinayno. Kun jeer waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Jarmalka deeqdii ay ku bixisay hawshan inay hirgasho, inay ahayd mid aad iyo aad loogu baahnaa, waxtar badan leh ka wasaarad ahaan, ka Hirshabeelle ahaana ammaan iyo bogaadin ayaan u jeedinaynaa. Howlwadeenada ka socday mashruucaana waxaan leenahay shaqadiinna waa gududteen. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan, hay'ado iyo sidoo kale dowladda Jarmalka ay ka fulinayaan mashruucyo kala duwan oo biyo xireen ah. Cumar Guxurbeynta City.